بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أوان أكسان داود يال هالكني وتيفيغا سومالي كابل حارنتي سدحلي مقالة دا مغدشي كسر دوادا وركي عالمكا وحاجي ورمي دوناني وعد فتح مع النورة غضبة دا ورركين هو وينا وحاكم دا قرح اسم دا منا أو قيستي قسار اسم جرى دمشي الدعوة يا مانتا لغو قاضي حيرو عيدا مدى حوق الدلكا قيبتا تضيب الباتنا دي كل يهين مقالة دا مغدشو xilli banada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iska diiday inay ka doodaan hindi sharciyeed loo soo gudbiyay. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in ku dhawaad 150,000 oo qoys inay ku barakaceen fatahaadii ka dhacay dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dowladda Masar ku eedeysay inay dhaqdhaqay ka dhana ay ka wado deegaanada Soomaaliland. Waxaa laga deerinayaa xaaladda milkiilaha Astana TV Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana Daawad Diyaal waxaa ugu waaweyn khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Hindiya oo sii kordhay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana Daawad Diyaal u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeb oo garaaca 810 Fargeys, kadibna geli binka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaaca 712 lacagta, kadibna Fargeys. Adeega Jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaaca 812 lacagta, kadibna Fargeys. xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa $1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa $7 GB, halka $10 aad ku heli doontaa $24 GB. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa iska diiday inay ka doodaan hindi sharciyeed loo soo gudbiyey. Wariyahayga Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diiday ansixinta ajendaha kulanka maanta oo ah akhrinta koowaad ee hindiso sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada. kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahin Muude, waxaana sharcigani ka dhashay diidmo, iyadoona xildhibaanadu ay sheegeen in aan la marsiin karin akhrinta koowaad loona baahan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo sharcigani. ugu horeyn xildhibaanada ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si cad u diiday mashruucan, iyaga oo sheegay inuu diinta ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban, taas beddelkeedana la horkeeno baarlamaanka ajendayaal kale. idinka waxaad tihiin gudoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkaba idinka ina ka moostaan baa la rabaa. haddii biyihii calquba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad wata aad soo daysaan, gudoomiyey ilaahay aan ka baqno maxaa dhacaya? kan waa bulaacad, sharci ma ah. aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna in la saxbiyo. kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaalaa. wuxuu leeyahay qodobka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya, waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka, waa hagaag. gabdhaha la kufsaday iyo dembiyada faldembiyeedada dalkeena ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadin, sharcigiisa aan la qaadin malaha. kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen? wiilishii muxuu ahaayeen dhibkaas geystay, gidigood qisqaasa lagu xukumay, waa la leeyahay. marka aniga waxaan qabaa gudoomiye sharcigan muxuu ahaa ajendiis hadda aan diidni, waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba
شريعة الإسلام كأي قاحيسة إن حوها أو كقرنتها مركا إن ما أنت أجدها عندي إنه هذا هو فرح سنة سدان حير كفرع ودقنا ومضى نلا أنفعايا ضل كنا أنفعايا أنا نكون دمبابي تاسو واحد ربط مركا إن لو غش غيو أسلوب دينية أنا كل يوم ماشي تاعنا مرة بق ضل بارو أغنيها أهل الدين هم ماشي جوجا أو وحكني الدورة لا هذا بسم الله الرحمن الرحيم horto shariicada islaamka aad looga hadlay shariicada islaamka meel ay ku diiday in laga hadlo dambiyada dumarka loo geysto ma jirto cidii haysa waxa rabaa inay aayada meeshan ka sheegto waa ognahay wadanka dhibaatada ka jirta caruurta yararka loo geysanaayo waa lagu qasbaya xeer in laga soo saaro wixii khaldan waa la saxa waxa ugu horeeyo khaldan waa magaca xeerka magaciisa khaldan xeerka magaciisa ana waxaan qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dambiyada jinsiga in laga dhigo dhacayay dhibaatooyin kufsi ah saqiir ma dhihi karno kufsi ilma saqiir oo laba jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasayta lagu xakameeyo shukri cumar yuusuf telefishinka soomaali cable magaalada muqdisho afyanka xisbiga mucaaradka ee wadani barkhad batuun ayaa walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad ee milkiilaha astan tv oo ku xiran xabsi ku yaalla magaalada hargeysa wariyahayga faysal fifa ayaa warkan inoo soo diray sidaasina waxa uu ku sheegay afyanka xisbiga mucaaradka wadani gariiqan barkhad batuun koronarbaynida ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka wadani uu ku leeyahay gudaha hargeysa waxaanu tilmaamay in dhankooda walaac uga ka qabaan in jirdil lagu sameeyay intii uu ku jiray xabsiga isaguna ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan adeeb uu dambi galay loo soo taago maxkamadda samraantaana lagu cadeeyo tv todobaadkii bishaan soo dhaafnay wax magaalada hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay milkiilaha astan tv waxa lagu xidhay meel aan sax ahayn wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin cabdimanaan muddada uu xidhnaa sagaal habeen waa lala'aa cayladiisii tv-ga maamulkiisii shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnayd ba way raadinaysa sagaal habeen kadib ayaa lasoo saaray oo la keenay xarunta cid-da xarunta cid-da markuu ku xidhnaa 4 cisho waxaa la geeyey maxkamadda 7 cisho rumaanaa loo soo qaaday si eeda iyo dembiga loo haysto gungaarkeeda loo soo gudbiyo first informationkii walaalanka maxkamadda looma keenin 7 cisho rumaankaa waa dhammaadeen dibba maxkamadda loogu celiyey haddana dibba loo soo celiyo si aydiidu ku xidhay xisbi ahaan 12-ka cisho ee xadhigga xaqdarrada uu ku xidhan yahay mulkiilaha astaan waxaan ku jirnay baadhid aanu ku ogaanino xaqiiqada xadhiggiisa waxaan maalinta khamiista ahayd annagoo shan mas-uul oo xisbiga tagnay xarunta CID-da si aan u ogaano cabdimanaan iyo xaaladiisa xarun CID-du taliyaha iyo taliya ku-xigeenka CID-dan ugu tagnay waxaan u sheegnay inaan u socono inaan soo aragno cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugeen taliya ku-xigeenka CID-du iyadoo taliyihii CID-du fadhiyo wuxuu noo sheegay shantaydii mas-uul ee xisbiga wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan una geli karin waanu saganay waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta waxaa shalay toolo ugu dambeysay loo baryay inuu arko aabihii magaalada sawirka nagu soo gaaray qodobka 7-aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xurriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa cayiladiisa iyo cid kastoo daneynaysa
بلينسكو قدر كاو كل حد بيبي ودستور كي دلك ويا لي الدمانات قادية حقوق ذا قفك حرية ذا لقاقة مال بيس كاليا وشرعي قصال الله بطن تاي وحالا بعد ودستور كو قدر كيسو تدبي الله تنان في القديس الله بعد إلا ذا حقوق حرية ذا لقاقة وحقو اللي سيدي دي أفرتا ساعدود قدهود إن محكمة لقوقي كوبية طبعا عشان كده بنا محكمة بلدي جر صورها محكمة فردية مركب قف كنوع عسل لوك نوع حير كعقاب توي حشيجة يعني اللي نحول قف ما هي عدي سوق بطي إنه يجا حبس كده قف كان محبوس كل لجو تعدين حرية دي سوقي جر صور كنا تاسك ما لين وشرع جم مركب لبعض اللي قطهم تاني الكيس كان جودي سمر كانوا قاعدين دستور كم واحد دمانات قاضية ودول نمد إنه أي دمانات قاضية ساعة قدر كسيدات في القديس الصدح روح الله دحين موادين تسوما الناس فشر يكتشوا وحلي حقوقها كلا موادين تو إليه أفكا جانب كا سفشر يدلك كتشوا وحلي حي حقوقها موادين كلا يدلك تشوا وليه وحشك وين نجيتشرا إن عبد المنان شردي اللوبيست توهم وين بالوارين تاكا قبنا وحانو كوعن لاينا إلا سببتا والدك اللوغو دي دي هنا وقلا سببتا حسبية دا قرنك اللوغو دي دي سببتا أوروكا قرنة اللوغو دي دي سببتا دادكا دانا ياشا كيسك اللوغو دي دي إنا قفكا محموس كاي عركا هيدها عالمي غاية حقوق الإنسان كاكشاقايا Amnesty International Human Rights Watch iyo hay'adaha xuquuqda insaanka dalka waxaan ugu baaqaynaa inay baarid madax banaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan tuhun baan lagu jira ah in jirdi loo geystay sababta loo qarinayana taata Cabdimanaan Yusuf Mulkiila Hastan TV oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa dhurkii todobaad ee ugu dambeeyay ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Dargeysa kadib markii xilli habeenimada ciidamada amaanku ay ka qabteen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Dargeysa Manajirta illa hadda dambi maxkamadda laga horsheegay marka laga yimaado tiraba laba jeer oo loo keenay maxkamadda oo dib loogu diray rumaan ba muddo loo yaqaan xabsi ku sii hayn si xalaalinta uu soo gudbiso cadeymo ku filan daacwada loo haysto ganacsadahan Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argeysa munaasabada lagu soo gootinayay arday dhameysatay barashada Qur'aanka Kariimka ee midowga madrasooyinka la yiraahdo jamciyada Tamayuz ayaa ka dhacday degmada Goldogo gobolka mudug wariyahayaga axmed abdulli ayaa warkan noo soo diray gobolkaasi xaflad ballaaran oo lagu maamuusay ardayda dhameysatay quraanka kariimka ee madarista nidaamiga ee raacsan jamciyada quraanka ee degmada goldogob ayaa maanta ka dhacday hoolka weyn ee goldogob green park munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta madrasooyinka nidaamiga ee raacsan jamciyada quraanka gudoomiyaha waxbarashada degmada Goldogob culimaadiin waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xafladda oo qaadatay saacado badan ayaa lagu soo bandhigay tayada waxbarasho ee madarista nidaamiga iyo jamciyada waxaan hambalyaalkan ugu dirayaa dhamaan ee 27 arday ee ka qalin jibiyay saddexda madrasa ee midowday oo isugu jira arday quraan dhameysay iyo arday ka qalin jibiyay fasalka 8aad ee hambalye ka dib waxaan rabnaa inaan tusaale ugu noqono madarista kale magaalada ku yaalo secondaryada macaahida dadku waxaan rabnaa inaan u bilaawno tusino in la midoobi karo wax la isku darsan karo waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda quraanka kariimka khatintay oo ka kooban midowga madarista saddexda madaraso madarasta iqra iyo hidaaya iyo madrasati rawda wax kasta oo la dadaalo waa la gaaraa isku day kasta oo daacad iyo dadnimo iyo rabbi kabaq lagu dhiso waa guuleystaa ilaahay hadda dadka halkan ku midaysan ama jamciyada dawladda hoos timaada ee muassasadka madarista madrasadeena ama muassasadeena weyn ee shaafici ba ku ka waxaa ku jira hidaaya waxaa ku jira rawdo waxaa ku jira iqro waxa weeye nawawi iyo kuwa kale ee fadhiyana ayaguna waa ku jiraan waana ka hadli doonaan waxaan ilaahay idankiis rajaynaynaa inay magaaladaani noqoto sidii aan mar horeba isku daynay ama aan iclaaminayba magaalo quraan
waxaan idiin sheegayaa kuna khatimayaa hadalkayga, jamciyaddu mar dhow waxay ka guuri doontaa jamciyad xaafadeed goldoob ku eg, waxayna u guuri doontaa mu'asase weyn oo caalamkao dhan ka shaqaysa, oo Soomaaliya u horeyso, oo waxaad arki doontaan dad akhyaara oo ahlu qur'aan ah oo reer goldoobaha oo meelo waaweyn jamciyadda iyo mu'asasada ka dhalatay ee ka farcanta ku mateli doona. Inna allaha subxaanahu wa tacaala qad jacala hada alqur'aan alkariim xablan tarafuhu fi aydiina waltarafu alaakhar fi aljanna faman akhadha bilqur'aan wacamila bihi xifdan wacamalan qaadahu ila aljanna. Ayuha alxuduur alkariim, xuduuruna fi hada alxafl huwa xuduurun لتشجيع أبنائنا وتشجيع أنفسنا، لأن أولياء الأمور في حضورهم في حفل تكريم أبنائهم هو تشجيع لهم. وإن حافظ القرآن مما ينبغي أن يشجع وأن يهتم به، فقد حاز أولويات كثيرة، فهو الأول في الدنيا والأول في الآخرة. همبليو رسعتا بحد القرآن كا مقالة قلدوغب وان هو همبليين ايو اسكو دوبني دان حرومي القرآن كا اسكو حرمين هو نما انتي هل كان حفلة دا اي وذا جوغان هو يكلاو واوينا ومقالة كويا لينا ay meesha kaga dhawaaqeen inay ku soo biirayaan barnaamijkan lagu midaynayo barashada qur'aanka waa hambalyo. Waxaana rabay inaan sheego rabbigeen subxaanahu wa tacaala midnimada iyo isku duubnida iyo awoodda in la isu geeyo guulo waaweyn buu dadka ku siiyaa, horumar buu ku siiyaa, caqabadaha iyo dhibaatooyinkana waa lagaga badbaadaya, waa la isaga difaacaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa jamciyatu tamayus oo arrintan inagu jamcisay Ilaahay inuu kor ka yeelo, aamiin dhaha. Madaarista midowday oo kulanka madaarista iyaguna inoo bilaabay iyo maamulayaashooda Deeq iyo Cabdirashiid iyo Cabdinuur, waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha ciseeyo. Waalidiinta iyagoo midaysan meesha soo fariistay iyo ardayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saddexdii maamule ee gartay inay midoobaan. Awalan Deeq Yaasiin Khaliif maamule, maamule Cabdinuur Faarax Ashkir, maamule Cabdirashiid Maxamuud Aadan, dhammaantan waxaan leeyahay iyagana insha allah ilaahay ajri xasanaad ka siiyo waanka adagaad qaateen. Munaasabadan ayaa kaga duwanayd xafladihii hore ay u dhigan jireen madrasooyinka degmada, midaynta tiraba afar xarun waxbarasho oo degmada gudaheeda ah. Axmed Cabdulle Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob. Xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland waxa ay maanta warbixin ka dhigaysteen xaaladii u dambeeyay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cabdillaahi Beda ayaa saa ka hortagay fadhigii golaha guurtida Soomaaliland oo shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleyman Maxamuud Aadan. Wasiirka caafimaadka Cumar Cabdillaahi Beda ayaa mudanayaasha golahaasi ugu warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland. 8-deedii oo muddo 6 bilood ku dhow kasoo wareegtay wixii noo qabsoomay halkan joogno iyo halka looga dhaqaaqayo waxyaabaha dhimanaya sidaynu qorshahaynu ka fikirnayno inaynu meel marino. Inta markan dhaafo xanuunku markuu adduunka ku bilaabmay qorshayaal baynu sameynay heer kala duwan ah, oo ama ha noqdo heer qaran, ama ha noqdo heer gobol, ama ha noqdo heer degmo, oo loogu talagalay xanuunkan in wax lagaga qabto. 2020 bishii labaad waa 12 kadib markii golaha warbixinta siiyay, waxaan sameeyay guddi farsamo oo heer qaran oo wasaaradda caafimaadka oo aan u daadajinay ilaa heer gobol, oo aan ugu talagalay xanuunka la socodkiisa, xogtiisa, wax ka qabashadiisa iyo wacyigelinta inay ka shaqeeyaan. Halkaas weeye markaad eegto da'aha
ama xagga marka laga hadlayo rag iyo dumar xanuunku wuxuu ku badnaa ragga 625 ragga iyo 208 iyo 20 dumar waxayna sharxaysaa habdhaqanka dadka raggu inta badan waa socod badan nahay maqaaxiya iyo suuqa isdhexgalka iyaga u badan taas marka waxa sheegaysa xanuunku maadaama lagu kala qaaday socodka iyo isdhexgalka ku faafayo inay qayb ka noqonayso muxuu ahaa arintaasii hadii da'da la eego da'da 20 ilaa 29 100% dadka xanuunku ku dhacay da'da 30 ilaa 39 100% da'da 40 ilaa 49 100% marka la isku geeyo wax ku dhow ilaa 60% ayaa u dhexeeya 20 ilaa 49 inta kale oo dhan waa dad da'da ka hooseeya ka sarreeya oo ka daaweyn taa macnaheedu waxay sharxaysaa ragga laftooda iyo dumarka inta u badan waa da'da yaryar ee muxuu ahaa iyaga laftoodu isdhexgalka iyo socodka ku badan yahay ayuu isna iyo qaar karaa dhimashada marka la eego da'da dhimasho lagu qiimeeyo 9 baa ahaa dumar ilaa inta la hayay imiga 19 waxa weeye waa rag marka halka laftooda wax kasta dhimashadu inay ku badan tahay raggii maadaama xanuunku ku dhicidu uu ku badnaa ragga ku badnaa marka laba xogood istaboolaya da'da marka la eego da'du way kala duwanayd hal qof baa 24 sano jiray hal qof baa 25 sano jiray 3 qof 3 jirku laba qof ahaayeen ilaa dadka dhintay waxay gaarayeen 48 jir ayay gaarayeen laakiin da'du markay gaadho wixii 50 ka hooseeya dadku u badnaayeen dadka dhimashadu wuxuu xanuunkaasi u dhintay ilaahayna waxaanu baranayna inuu naxariisto oo jannada ka waraabiyo inta markaan dhaafno waxaanu joogtaynay in dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka shaqeeya caafimaadka si joogto ah shir loogu qabto oo xog lagu kala qaato sidoo kale lagula socodsiiyo halkay wax marayaan iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan arrintaasina waxaan aaminsanahay waa arrin aad u muhiim ah oo qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo wax ka qabashada iyo la socodka xanuunka ayay ahayd inta marka la dhaafo wasaarad ahaan waxaan ogeydeen hubka ugu horeeyaynu haysanay ama awooddeennu waxay ugu horreysay qaban karaysay waxay ahayd arrintii wacyigelinta oo aanu dadka khatarta xanuunka laga wacyigelinayay sidoo kale la isku dayayay in bulshadu ay qayb ka noqoto la dagaalanka xanuunka inta badan waxaanu sameynaynay markaa in dadka la siiyo xog joogto ah oo maalinla ah taan aad buu kooban tahay marka marnaba ma gaari karno heer aynu hubno 100% imisu ku dhacay si taa loo hubiyo cilmi baaris baanu hadda wadnaa oo ah in ba la eego xanuunkani dadka soo maray tiradoodu intay la egtahay marka la eego boqolleyda taasna cilmi baaris tiimka waxa weeyaan waan dhamaynay naqshadeedii iyo qaab dhismeedkeedii dhowaana insha allahu tacaala wax qorsheysan in la bilaabo cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa sare u kacad xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inooga soo dirtay magaaladaasi. Waxaa asbuucyadan qaaliyoobay qaybaha kala duwan ee qudaarta xaafadda Islii sida yaanyada, baradhada iyo basasha oo ka iman jiray gobollada dalka sida Nakuru, Mombasa iyo Rift Valley kadib markii uu qaaliyoobay shidaalka gudaha dalka Kenya. Maadaama ceelasha lagu waraabiyo beerahana ay ku shaqeeyaan shidaal. Walaashay hadaan runtii ku sheego qudaartu way gaagan way qaalowday. 2 weeks hadda aan soo dhaafnay marka sababtana waxaan u maleeynaa inay shidaalkii baa kacay beeri ceelashii lagu waraabinay shidaalkii baa xogay ugu daray sidaas awgeed ay qodartu kacday awl aan ogaanay 400 shilin baan ku iibsan jirnay haddana waxaan iibinaynaa 700 marka saayid bay u kacday 100kiiba 100 aan dhigi karnaa saayid bay u kacday barandadana way kacday barandada awl waxaan gadan jirnay 250 hadda waxaan gadnaa 400 korbay u kacday juwaankii wuxuu noogu iman jiray 2000 shilin haddana wuxuu noogu yimaadaa 2800 3000 shilin marka aad bay u kacday sanjibiilka camal wuxuu noogu iman jiray lacag aad u yar hadduu u kacay toonta camal way kacday basashi way kacday marka maciishada qudaarta aad bay u kacday korbay maraysaa kor saaid dhinaca kale bulshada kenyaanka ayaa aaminsanaa in liinta sinjibiisha iyo malabkuba ay daweeyaan cudurka covid-19 balse wasaaradda caafimaadka ayaa u caddeysay inaanay cudurada halista aanay daweyn sida koronaha balse ay u fiican yihiin jirka samsam cabdikariin jaamac telefishinka soomaali cable magaalada nairobi waa hagaag daawadayaal guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya tv ga soomaali cable xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho anigoo cabdixaafid macnuur ayaa idin warramayay daawadayaal warkan la ceynaa intaa kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.